السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكما نينكي مانتا مسارك اللدعي نين قضية ايه نفتك قادي إلهي نفتك قادي سبب النقضي نينكن وحلوه مقع على فهد ورسامي عبدالله فهد وحوها نين جامعية وحبرتي انت تبرتي ساعة أقول تيسن اي قارسي سينو ميلبضا وغشقه او حتى يو انك ايو مركة ترسنا شغاله دي مقع هذا مقدشو نينكن دادك يقانا وحي قصفه انو اها نينكن يرسعه شغ badan sida sawiradiisi hore aad ka arkaysidna ninka waxa laga sheegay waa aha nin dadaal badan qasayeshe waxa la sheegay in dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah oo la soo diristay inay sabab u noqotay in uu qof saaxiib noqon isla markaana dhimirka uu saameyn weyn ka gaartay taas oo sababtay in kala garashadii iyo qunyar socodnimadii ay halka ka baxdo halkan waa meesha laga socdo ilaah ma iska leh waxa la sheegay waliba dadka yaqaan erer wada jir ay tilmaameen in master fahad uu ahaa nin marna markuu kula hadlayay uu ay qof caadi ah laakiin isla sakinkii gudahood isbedelay taas oo muddo 7 sano ah xaaladiisu ay ahayd marxuumka uu dilay oo hadda qorshaha uu yahay in la iska aaso ayaa waxa ehelkiisa iyo ehelka ninkan hadda xiranba ay bilaabeen ama u furmay durba wada hadal kadib markii lagu xaqiijiyay ninkan inuu ahaa nin dhimir ahaan aanan joogin ama joosta ahayn waxaana laga yaabaa in meesha lagu soo gabagabeeyo kiiskan oo diyi ay ka qaataan inkasta oo master fahad uu hadda gacanta laamaha amniga gaar ahaan kuwa booliiska ku jira welina uusan xurriyad helin ayaa waxa ay saraakiisha amniga xaqiijiyeen in ninkan maxkamad la soo hortaagi doono balse su'aal ayaa taas ka soo baxaysa oo sheegaysa sidee qof dhimirka ka xanuunsan maxkamad loo horkeeni karaa sharciguna muxuu ka qabaa waa arrin u taala inay aad uga hadlaan dadka sharci yaqaanada ah oo annaga aynaan si gaara noo qusayn karin hase yeeshee dood culus ayaa meeshan ka taagan kiiska ninkan oo CID-da markii hore u gudbay ayaa la xaqiijiyay in CID-du ay fasax ogolaansho ah bixisay in la aaso ninka odayga ah ee geeriyooday ee ninkan uu maqarka ama birta madaxa uga garaacay ee sidaas ku geeriyooday marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Cabdulla Salaad ayaa la sheegay in uu gurigiisa isagoo iska jooga ninkan oo maqarka ama bahashan weyn ee misaarta ay Soomaalidu yiraahdaan wata ku dhuftay dhowr jeer waxaana dhaawaca ka muuqday jirkiisa ay muujinayaan in qaybo kala duwan oo qoorta ilaa iyo aagaana uu aad dhowr jeer ugala dhacay cid ka qabata ayaa la sheegay in xilligaasi aanay joogin taasna ay keentay inuu ku hubsaday geerida ninka ayaa la wariyay in goobta uu isaga tagay isaga oo iska socdana markana ciidamadu ay qabteen markii dad ay ku soo carareen iyaga oo ku tuhmayay ninka inuu ahaa ninka falka geystay maadaama uu had iyo goorba wada jiray maqarka ama birtan weyn ee misaarta ah ilaahay ma had iska lahayn namooti si kastaba waxaan la ogeyn kiiska meesha uu ku soo dhamaan doono ma in ninkan oo aan caadi ahayn caafimaad ahaan la maxkamadeeyo mise in laamaha amniga ninkan ay u qaadi doonaan isbitaalka dhimirka ama doktor Habeeb ha noqdo meel kale oo asagaaba u baahan daryeel oo la soo daryeeli doono waa sugi doonaa wixii kasoo kordha ogtahay in dhaktar Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaktarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhaktarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka faahfaahinta dheer ee kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya